بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتي وان السلام يا مرت الشرفك أداتين مدنيال مروين لنيرو يا حبلها وحكالون أدو السلام يا أحمد إسماعيل يا محمد حاشي ودودني قلقيب قليا مركان انت كجدبه وحن آدي يا دقم هالنقيا حبلي سيدي دي لباتن كاها ان كميت كاها هرمود كاها سياسة سنة كان 2001 كا ان ده هو تحي قرن كسومالي لان باريري يغو ان سحنبار راهي قوتنا لسينين هنكو سياسة ديت يمالكو يمرقو علمكو كتر تمي ادي ادبان ومهن نقيا وحانو مهن نقيا يوكالي مدحوينها قرن كسومالي لان oo aad u garabsiyay hablaha hankooga keenay badka een ablaha nagaad ee sonsaf hil een il hanka qaranka iyo hil haween een iyo cid kasto hablaha een taageero siisay iyo dadweynii u cadeeyay iyo uqeeshi soo xulay intaba waan u mahadnaqayaa markaan mahadnaqaa inta kaga gudbo een hadaan ku noqdo doorashadii doorashadii dumarkii isku soo taagay iyo hablihii dowladaha hoose intaba dadaal fiican bay muujiyeen si fiican bay u tartameen doorasho xor iyo xalaal ay galeen laakiin waxaa kaga yimid doorashada waxa weeyaan doorashada ayaa ahayd nin iyo cod sababtay waxayd baa ahayd horta dhammaan team leaderska wixii loo odhanayay hadday joogaan komishanka qaranka hadday joogeen meel kasta rag baa shaqaynayay laguma darin ablaha iyo dumarka aqoonyahanka soomaalilan lagama qaybgelin meel walba rag baa joogay meel walba rag baa cararayay meel walba rag baa ku joogsanayo nagu joogsanayay haddana maanaan damqanayn axmaanaan lahayn waayo hormood baanu ahayn haweenka qaranka soomaalilan waxaanu ilaalinaynaa damqashada waanu tartamaynay waanan u guuleysanay ma odhanayo waanu guuldaraysanay sababta aad baan u guuleysanay waddaanu jeexaynay waxaanu ka tirtirnay qodaxda wax kastoo dumarka dhibi doonaanu ka ilaalinay waayo arag baanu nahay aqoon badan baanu haynaa waxaanu nahay resource center dumarka dambe ay ka qaadan doonaan aqoon iyo talo marka aan ka sheekeeyo waxyaalaha aad noogu adkaa ama aanu aragnay waxaa ka mid ahaa dadweynaha oo horta marka horeba aan u bislaan inay gabadhi tartanto oo aysa soo taagto waxaa kaloo iyaguna aad noola yaabadnaa reerihii iyo beelihii iyo cuqaashiina sharaxday oo haddana nagaga hadhay oo ragga u ololeynayay oo aanay indhaha naga lalinaya annaga taasina waxay ahayd mid xasuus leh waxaa kaloo aad u xasuus lahayd dumarkii badnaa ee boqolkiiba ahaa toddobaadka somalilan oo aan iyaguna dumarka u codaynin ee raggaag carariyay si kastaba ha ahaato annagu waanu tartarnay weliba waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa dhallinyarada da'da yar ee aqoonyahanka ah ee innamada ah ee wiilasha ah ee qaranka soomaalilan u dhashay ku nool aad baanu ugu mahadnaqaynaa waxay ahaayeen inta badan kuwana berber taagan ee nooga soocan imika qaranka eenu indhaha ku hayno ee aanu ku tashan doono ayay ahaayeen aadna way mahadsan yihiin marka aan ku noqdo raggiina la tartamayay ee murashixiinta ahaa hadday ahaayeen golo deegaan iyo hadday ahaayeen golo baarlamaanba sidaynu ognayba doorashadu waxay ahayd doorasho isku sidkan oo marka horeba ku cusub dalka oo aad iyo aad wadnaha farta loogu hayay oo lalahaa siday u dhici doontaa siday u qabsoomi doontaa wax badan oo ku cusub dalkaa laga filayay annaguna waxaanu ka mid ahayn doorashadaa isku sidkan wax kaloo dheeraad oo weliba ku sii sidkan ayay dumarkuna ahaayeen waayo waxa weeyaan marnaba may suuro gelin 82 dumar ah oo mar keliya sanad keliya doorashadaa isku sidkan u badheeday inay ka qayb galaan
وحكال الله يابا عجيبة ودرشد كتيري بهاي مركا وحا نوغسي لا يابدنا حسوس مدنا يدنا رقينا لترتمي او هبين كي اقدم بي مدوالي بابا قول يو كنتم كن او دولار وقال كن او دولار كنتم كن او دولار بينك كتيري يجيو انكل سوني دانو قبنا قبين أدي أدبان هرت دمر كي أنا جوان سكوم هاد نقينا كل سوني بان كتر ترني أي رجع سيجون كل سوني قبين أي غريو غيو حراشين قبل كل يوم بلادي بس إنه قم يشرتو وعن كو إن غريا يجي بان كترنا إن دول كي يجي وانو هاي سنة هانتي ده يدي لعك تيدي وحي أنا كتر لقلي بان كعيارني دين نلو قم لها لكن نصير دره رجينا لا ترتمي ان هتاي دعاني هتاي هلمبا غريوغي ويبيين دولكوغي ويبيين دايم بالغو لي هاي واتط اندوغو اي اركيان فكر يور وريا وحنا نكرا نينكا مانتا غلا بارمان كوسو بحي اما كديغانكا نين قران كتاسو شقينا يا ماها اني غوري سهان سببتو دايم بالغو لي هاي انتي دي سي ويبيي واني وحسوغو يو وحموقدان لكن دمركو way faraxsan yihiin waa ku ay hor fadhiya waxba lagu ma laha waa hadii la dooran lahaana aqli saliim ay ku shaqeyn lahaayeen waayo fikir fiican bay hayeen en ragasi en noomay naxariisan partnerkayagii ama mushaamad en dadkayagii noo halgamayay ee codkana siinayay ayay ku iibsanayeen kuyuuga 200 qaado oo haw cadeyn saado 2 qaado oo samsam iska daa saddex baan kaaga dhigayaa en waxay ku baayacteen dadka iyagii kuyuuga ku jiray ee noo cadeynayay aad baan uga xumahay waxaan aad iyo aad en ugu mahadnaqayaa intii noo codaysay oo markaan codkayga isku geyno dewa markaan isku geyno wuxuu noqday cod aad u farabadan dadkii dadkaas ee lacagta diiday si gaar ah ugu mahadnaqayaa en noo cadeeyay en marka aan inta kaga baxo doorashada iyo xanafteedii aniga sidaad ogtihiin waxaan hay wars dhoobale en hablaha waxaan kaga gidisanahay en horta xisbiyahaana waan ahay habla inta badan xisbiyada way iska sharaxoone xisbiyahaana ma yahay xisbiga kulmiye asaasayaashi si baan kamid ahay haddana u cid baan u dagaalrogtay muddo badan ayaan siyaasadda ku soo jiray waxaan kamid ahaa koobiyo tobankii dumar ahaa ee constitution-ka bartii lagu qoray fadhiyay halkaas aan siyaasadda ka siyaanad qaadnay marka anigu sababtan aan u qanci waayay in dacwadeeda wixii constitution-ku ifaray aan intaan sharciga ku noqday u gudbiyay horta taa weeyaan sababtoo ah doorashadu inta badan xanaf bay leedahay waxa aan arkay en waxaan isku geeyay totalkaygi waxaan arkay inuu khald ku jiro sababtoo ah rag baa isku yeedhinayay hebel muxuu keenay inta heblaayena inta doono oranayay marka waxaan ka daba tagay oo aan xisaabiyay codkaygii waxaan arkay inuu khald ku jiro sharcigaan dib ugu noqday anoo xisbigayga uu sii dhixmaraya dacwad baa maxkamadda ii taala aad baan u jecelahay inaad ii taageertaan ma doonayo wax xaqdara ah xaqdara hadaan doonayo ilaahay uu siinin xaqa ayaan rabaa codkayga waxa lagaga yimid degmada Gabiilayoon ka soo jeedo waan ka soo qaaday cadayntii ninkii reebay baan ama ninkii khaladkaasi wuu soo siiyay warqadii meel kale codad baan ka soo guray markaan weydiiyey waxa lagu dhawaa iska caadi waa waxa xunba caadiya mise waxa xaqa caadiya waxa weeyaan an waxaan aqaanaa waxa xunba xun waxa caadigiina waa waxa wanaagsan marka taas aan keentay inaan shaqadeeda gudbiyo wax xaq ayaan ku tartamaya wax cad ayaan haystaa totalka la igu yeeriyay iyo totalkaana start absolutely way isku ma dhawa marka ilaahay waxaan ka rajaynayaa in aan soo fadhiisan doono golaha wakiilada sida aan rajaynayo haddaan soo fadhiisan waayana habluhu intooda badani waxay idhaahdeen waa bakhti suge anagu bakhti suge mayno bakhtigu waa xaaraan laakiin aad iyo aad baan mahadsan laakiin codkayaga ayaanu halka hore ku nimido waanu samri doonaa qarankana waanu sii shaqeyn doonaa qarankuna aad iyo aad ugu mahadsan yahay
أدعي يستاجي يا وشي بطني ذو قلي وأن كبح يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا مسي هذه أدب مع سنتاي ورس حسين دوب عليه وحمر والبانو جيسينا لا إن دودنا يسوق من قابسين إسباير جروب سدوا كله دلوينا هنا وانو إيمان الناس وعليها ينسينا نابل سه قف كستاو عليه شن يا طبعا دقيقة ومركورة ينوس وشيدين يو وحن كل حكينا يا محمود حاشي عبدي وزير كورة وزارة دم الاحتوية ده ويسوقنا